assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow kororsa aqoon.com oo ah madal e-learning ah oo laga barto cilmiga ICT-ga iyo weliba computer science-ka. Maanta muuqaalkani waxa aan ku baran doonaa xoogaa update aan ku sameynay website-kii. Waa website-kii update badan baan ku sameynay, marka qaabkii loo isticmaalayay, qofkii isku register gareynayay, course order uu sameynayay, profile-kiisa iyo course-iskiisa uu u maamulayay ayaa buu ku saabsan yahay muuqaalkan maanta. Marka soo furto browser-ka isticmaalayso, tusaale ahaan Google Chrome kale, ee aad ku qorto bartan Google-ka kororso aqoon aad ku qorto ee aad search tiraahdo, linkiga u horeeya ee ku qoran tahay waa inaad eegto linkiga u sarreeya kororso aqoon.com ka ah, waa inaad click siisa marka ka horeeya. Marka waxaad arkaysa ayaa ah website-kii baa toos aad u tigaysa. Marka isbeddel aan ku sameyno wax kale maaha. Markii hore website-ku wuxuu ahaa un membership oo qofku waa uu is-register gareynayay, kabacdina dhammaan koorsooyinka free buu ka helay inta kooraso. Marka lacag registration baa la qaaday, balse iminka koorsooyinkii koors walba wuxuu noqday lacag yar oo jaban. Koorsooyinkii qofku isku wada dul iibsanayna waan ka daynay oo waxaan ka dhignayaa koors walba lacag yar oo jaban baan ka dhignay. Marka sanada soo hadda 40 koors baa ku jira. Waxaad samaynaysa ayaa ah si aad, waxaan arkanaa marka qofku si uu koorsooyinkan u helo waa inuu marka koowaad is register gareeyo. Marka waxaad tagaysaa buttonkan loginka ama registerka, kilig markaad kaasiiso wuxuu kuodhanaya login day. Marka haddaanad hore akoon ugu lahayn, register baa taabanaysa. Register markaad taabato, iminka qof baan register gareynana. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa Maxamed Faarax, usernamekiisuna waxa weeyaan Maxamed. Usernamekaasi waa ka uu ku soo geli doono marka dambe website-ka 123 Maxamed 123 baan nuliba. Email address-kiisuna waxa weeyaanba maxamed123@gmail.com. Passwordkana isna waa kugu soo geli doona. Marka waxaad kusoo geli doontaa markaad login tiraahdo ama emailkan ama username, labadan baad isticmaali karaysaa, balse emailka waa inaad geliso email shaqeynaya oo sax ah, waayo haddii passwordku kaa lumo oo kale, si aad u samaysan karto reset link ama password forget oo kale aad oran karto sida Facebook-ga. Marka passwordna waa inaad samaysano, tusaale ahaan passwordna waan sameeyey, tijaabo 123 baan geliyaa, passwordka confirm garee buu kuyahay mar labaad geli, isna waa ku celinayaa mar labaad tijaabo 123, kabacdina register baan odhanayaa. Register markaan idhaahdo, hore ayaabu qofkii ka register gareynayaa batankii halkan ee login ama ay ku qornayd registerna uu ka baxaya oo my profile ba ku soo baxaya, wuxuun ku geynaya courses page-ka ayaabu website toos kugu tuuraya. Marka maxaad samaynaysaa, hadda dalab baad samaysan kartaa, balse intaynaan dalab horta samayn oo inaan course dalbin, waa inaad log out-kan ku tuso. My profile baad tagaysaa, log out ku qornaysaa, log out. Kabacdina mar labaad baan login soo dhanaa. Marka login ayaan soo dhanaa, iminka waxa joogna page-ki login-ka, haddii aanad joognid home-kan kale joogtana, login baad taabanaysaa. Kabacdina bartan ku keenaya username-kaagi ama password ama username-kaagi ama email-kaagi baad dhigaysaa Maxamed 123 buu ahaa, password-kuna wuxuu ahaa tijaabo 123. Kabacdina waxaad dhanaysaa login. Login markaad tiraahdo, isla wakaa ku keenay page courses page. Marka imika waxaan doonanaa inaynu course oo kale dalab sameyno. Haddaan imika my profile kan tago, waxaad arkaysaa ayaa ah halkan my profile kaagan markaad tagto, my profile aad tagto, waxaad arkaysaa halkan waxaad kala socon karaysaa dhammaan xogta ku saabsan account-kaaga, account-kaad website ku samaysatay. Tusaale ahaan courses-kaaga, haddaad koorsooyin dalbato oo kale, quizzes-ka oo kale, wixii quizzes ku jira koorsooyinka, dalabaadkaad samaystay, sitting-kaaga ood ka bedeli karaso magacaagan iyo sawirka halkan soo dhigan karto sawiro kale, log out aad ka samayn karaso, password-ka aad ka bedeli karaso, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaad halkan ka samayn karaysaa. Marka iminka waxaan samaynana ayaa ah qofkani waa inuu dalab sameeyo, dalab waa inuu sameeyo. Haddaan iminka orders-ka taga dalabaadka, wax dalab oo ku jira ma jiro, wax dalab oo ku jira ma jiro hadda. Click baan siiyey, waka no orders, wax dalabi kuma jiro halkan. Marka waa inuu qofkani dalab sameeyo. Marka laba meelood buu ka samayn karayaa, inuu home page-ka tago isagoo login ah, oo inuu home page-ka tago, kabacdina uu hoos soo socdo course-ka uu doonayo halkan uu ka dalbado. Tusaale ahaan PowerPoint-kan oo kale ayaa doonaysaa, click baad siisay, daaqadan ayaa ku keenaya. Marka daaqadan ku keeno, waxaad samayn kartaa ayaa ah horta overview baad halkanaysataa oo course-kan iyo information ku saabsan, macluumaad ku saabsan. Sidoo kale haddaad curriculum-kan gasho, course-ka waxaad arkaysaa inta content-kiisa ama section-nada waxaad arkaysaa preview ama waxaad haysataa video-yo free oo ku kasto preview-gaasi ku qoran yahay waa free oo waad daawan karaysaa. Laakiin video-dan kale oo dhan qof filba ku xidhan oo waxa ka horreeya inaad lagu fasaxo oo aad course-kan aad gadato ama aad iibsato. Marka waa ka section-nada oo dhan. Section-nada oo dhan baad saa u weyn karaysaa. Course walbana waa uu leeyahay.
dhinacan kale waxaad ku arkaysaa inta casharku ka kooban yahay inay kuwiis isku jiraan, inta arday hadda is enrol gareeyey ama hadda baranaya ee ku jira hadda heshadiisa wada dhamaan waxyaaba is arkaysaa. Waxaad samaynaysaa ayaa ah buy now odhanaysaa si aad u dalbato, kabacdina wuxuu ku keenayaa daaqadan, ayaabu ku keenaya daaqadan. Marka uu ku keeno waa adigoo login ama horey ugu jiray websiteka, daaqadan marku ku keeno wuxuu ku odhanayaa kooraska dalbanaysa waxa weeyaan waa powerpoint, qiimihiisuna waa inta. Kabacdina wuxuu ku odhanayaa lacagta waa inaad dirto, marka waa inaad ku dir course fee-ga SAD oo nambarkana ama eDahab oo nambarkana, labadaa nambar baad ku diri doontaa. Kadibna waxaad la soo xidhaysaa xafiiska adigoo kala soo xidhinaya isla nambaradan ama contact-ka intaad halkaa ka helay information. Contact-ka waynu soo noqon doonaa, balse hadda kasoo qaad lacagtina, nambaradina waad qoratay. Kabacdina place order baad tiri, place order markaa tiri dalabkan dir weeyaan, waxa lagu odhanaya markaa dalabkaagii waan helnay, thank you your order has been received, dalabkaagi waan helnay. Marka haddaynu galnamay profilekaaga imika oo aad gasho coursiska, wax koorsooyina kugu jira ma jiro, waayo coursiski laguma fasixin. Orderska aad gashana halkan waxa kugu jira hal order oo weliba processina oo xaaladiisu tahay processing, micnaheegu waxa weeyaan lama fasixin weli xaaladiisa, oo yacni weli laguma fasixin kooraskan inaad access garayso weyaan micnaheegu, oo ilaa lacagta bixiso ma access garan karis. Kabacdina few haddaan idhahno orderkan ilaa waxaad arkaysaa markaa orderkiiga, xaaladiisa, qiimihiisa iyo magaca kooraska, waxaasuna baad arkaysaa iyo qiimuhu marka hore ahaa oo $10,000 qiimo dhimis badan baan sameynay. Okay, intaa markaan sameyno waxaan sameynana ayaa ah tusaale ahaan qofka waan soo fasaxay kooraska, kooraska waan soo fasaxay, kooraskaasaan tegaya wax kooras imika uguma jiraan, hadda kasoo qaad lacagtii uu diray, waan usoo fasaxay, hadda waan usoo fasaxay, ba kasoo qaad oo waan usoo fasaxay intaan kombiyuutarka ka galay websaytkii. Okay, qofkani hadda waa access garan karaya, lacagtii waa bixiyay, kasoo qaad refresh baan boodanayaa. Markuu page refresh dhahdo, halkan waxaa usoo kordhay kooras baa usoo kordhay, hal kooras ayaaba usoo kordhay. Kooraskan wuxuu sameynaya ayaa ah isaga ayaabu click siinaya, click marka uu siiyo wuxuu keenayaa bartan, ayaabu keenaya bartan, ayaabu keenaya. Marka muxuu sameyn karayaa dhammaan casharadii qofku ku xidhnaa hadda waa access garan karayaa oo waa daawan karayaa. Muxuu taabanayaa batkan continue, buu taabanayaa si uu bilow uga bilowdo. Halkan waxaad aragtaa waqtigaad bilaabatay iyo inta casharku ku kooban yahay. Okay, kooraska mid ka mid casharada kan oo kalan click siinaya, kabacdina fiidiyoogii baa hore kaaga bilaabaya, fiidiyoogii baa hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnay animationska, waxaynu maanta baran doonaa ayaa ah kabacdina fiidiyooga waxaa ku samayn karaysaa ayaa ah inaad full screen ka dhigato, quality inaad HD ka dhigato, kabacdina aad quality inaad HD ka dhigato, kabacdina aad si nafisa u daawato. Hore waxaanu soo baranay qaabka loo isticmaalo animation ama qaabka animation lagu soo daro tagaskaaga iyo shaybashaada, chartiska iyagu inoo soo socdaan iyo smart art graph. Kabacdina waad imika ka baxanaa full screen ka baxanaa, kabacdina casharka markaad dhamaysay wax odhanaysaa batigan complete baad habanaysaa, si casharka u xaqiijisay inaad dhamaysay, kabacdina yes baad odhanaysaa. Marka casharka laakiin fahanto, haduu fahmin complete ha odhan. Kabacdina hal cashar baad dhamaysay, casharka labaad buu ku geynayaa. Casharkii hore inaad ku noqoto haddaad doonaysid batankan previous baad habanaysaa, ka ku xiga haddaad doonaysidna batankan next baad habanaysaa. Qaybta dhinacana waxaad aragtaa inta section ee uu ka kooban yahay iyo dhammaan casharada uu ka kooban yahay kooraskan. Section walba waxaad samayn kartaa ayaa ah markaad ku dulfato sectionka wuxuu samaynayaa collapse, wuu isku soo dumayaa, haddaad markala taabatana wuxuu noqonayaa expand oo waa u kala baxaya. Marka mid kastoo aad dhamaysana wuxuu saari doonaa tick. Tusaale ahaan casharka koowaad baan taabanay, waxaan samaysay weliba u daawo casharku si isugu xigaan complete baan taabanay, kabacdina yes baa tiri, casharka tick buu saaray, micnaheegu waxa weeyaan waad dhamaysay casharka, micnaheegu weeyaan casharka waad dhamaysay weeyaan. Marka casharada dhanna qaabkaas dhinacna ku jiraan, sectionska ku jiraan. Marka doonaysa inaad qaybtan iska qariso oo casharkaagu uu ku noqdo yacni screenkan aad iska qariso qaybta dhinacan, waxaad taabanaysa ayaa ah batankan yar ee dhinacan ayaa taabanaysa, kabacdina qaybta dhinacaas way kaa qarsoontay. Markaadina soo furta doonaysidna isla batankii baad taabanaysaa oo waa ay ku soo baxayaan. Markaadina isaga baxda doonaysid kooraskan, waxaad taabanaysa ayaa ah batankan halkan powerpoint ama halkaa ciwaankiisu ku qoran yahay kooraska ayaad click siinaysaa. Markaad click siiso wuxuu ku keenayaa page-kii u horreeyey, kabacdina waxaad samaynaysa ayaa ah halkan ayaad ka tigi karaysaa home-kii oo kale, home-kii oo kale tigi karaysaa. Haddaan imika my profile oo kale tago, waxaad arki karaysaa inta koorsan haysto, koorsiska hadaan galo halkaa koors bay ku jiraan. Qofkani dalab labaad buu samaynayaa, wuxuu tagay courses page-ka. Markii hore waxaan ka samaynay home-ka, iminkana courses page-kan ka samaynayna. Courses page-ka tagtay, qaabkan ay koorsiin kugu yaalaan, qaabkan waad ka bedeli kartaa oo batkan ayaa taaban kartaa. Kabacdina grid buu noqonaya, qaabkan grid-ka waxaan doonayaa list, qaabka list view buu soo baxayaa, grid qaabkan uu soo baxaya, halkana kooraska doonaysa ka search garaynaysaa. Okay, waxaan doonanaa inaan kooraskan dalbano ama qofkan dalbado buu doonayaa kooraskan wordpress-ka, click buu siinayaa,
كبعدين هالكم حركة أنت قف يا كورس كان هذا برانسة أنت عشتروك كوبي هاي لما إنفورميشن كان وحصمين كريا أوفر فيو جن تي كريا كبعدين هو أرخ يا إنفورميشن خص هابسون كورس كان يفيديو جن أوكله وأوفر فيو مرح كان قرار ملء أوفر فيو يسو أما هرجع يسو هذا كسا فيديو جن وقف مرح كورس كفوقنا أو وأرخ كوري كلام كنا أوسان وأبا كوري كلام كا يعني أنت عشتروك كورس كان كوبي هاي عشتروك بريف فيو جا أوكلنا وضعوضة سالهن كاسة كلي وبريف فيو وضعوضة وحصمين يا كورسين وضلبضه مركوين وضلبضه دون يب باي ناو وتعاون يا بتكم باي ناو كبعدنا حقوقين يا طاقتي مركو راك لك بعدنا نمبر كي نمبر انا لعبت كودرسا خل لعبت كودر طلب هذا نمبر واحد اورانا سا بريس اوردر بريس اوردر من خاطر هذا وحويا طلب كاغي وال حلويا مرك لعبت واحد كودرتي ساد ام اي ذهب طلب كاغي وال حلوي مرك هذا بروفايل كاتنيميكا او كورس كغشو هلكي كورس مركي هرم بقف من بوجرا بس اوردرس كدان قالنا وحا كوجرا لبا اوردر مرها أوردر كليح دولارا يميت صدح دولارا دان كاليح دولارا كليك سينو وكان يمكن طلبناي وورد برس رقفكي ونالصو حرير يا مركا ولعاكتين الصابحيو كبعدين واحنا سمينا انها ونصو فسحنا تسوال هان قفكا يمكن كورسي سيستان قلنو حالكي كورس هرون بيقوشرا كورس كنا بلا نصو فسحو اوكي كورس كين هادا ونصو فسحي كبعدين قف محو سمينا رفرش ومو سمينا وكان كورس كالحن وصو كل وورد برس كليك بسينا هرابوك بلابن كريا كونتيني بالها قران كوا اي iskirit stirgree kuwa kalena waxa ugu qoran halkaan waxa aha inay buy now ugu qoran waxa qaabkaas ayaa ugu qoran karaa course ka qofkani imika wax sameeyay ee laba course buu dalbaday ee labadii course-na qaabkaas ayaa uu ku helay taasi waa marka aad ka isticmaalayso laptop hada waxaan igi doonaa marka aad isticmaalayso mobile oo kale qaabkee ayaa uu soo gali karaa okay taasi waxa ay ahayd marka uu qofku ka isticmaalayo computer balse dadka badankoodu waxay ka soo gali doonaan website ama waxay ka isticmaalaan mobile iyo practical kana computer uu sameeyay marka soo gasho website-ki ee home page-kiisa inuu joogto ee dhamaan waa kan koorsooyinka halkan kugu jira isla qofki ayaa baan imka doonanaa in aynu login u sameeyno registration quest ka simple menu-gi hadaba haga sare ku yaalay marka computer-ka isticmaalayso button kan isku bedelay button kan aad click siinaysaa كبعدين عارفين هوم بيج كي كورسز بيج كي كونتاكت كي يو لوج ان اور ريجستر بدارتها حسب ما انا سمركا لوج ان اور ريجستر دان دهنا يمكن قفكو و خصمين كرا ماركا ريجستر ريجستريشن مو سمين كرا اما لوج ان ماركا ريجستر كلا دان دهنا و خين جيا فورم كي ريجستريشن بس ا حبا يمكن ريجستر غرين ما انه لوج ان بان اورانا هرادو ريجستر لا اسكو ريجستر كريو اسل قفكي يمكن بان جلنا سلام فهذا ايميل كي اسمه محمد 123 باسورد كي سنو فها ا email kama halka sare waa username key plus email kana ku galna mohammed123@gmail.com baan karnaa ba password kisna waa tiago123 buu ha ka badina login baan oranaa mobile bankina hada ka badina mobile ka qaabkan ayaa buu soo baxaya waxa qofkiin xus sameynaya imika mohammed wuxuu doonayaa inuu koorsooyinkiisa markaa dhawaa is diwaan galiyo oo computer-kiisa ka diwaan galiyo oo arko button kan taabanaya ka badina my profile buu taabanaya haw soo baxay halkan wuxuu arkayaa marka inta course uu enroll gareeyay iyo courses ka duqalo wuxuu arkayaa halkan course uu ku jira labadii course baa ugu jira keyword press ka iyo kim hoha powerpoint ka bal course claim registration sameeyaan doonana ama uu codsado taabanaya menu ka taabanaya menu ga sare ay taabanaya ka badina wuxuu tagay courses page ka ama home ka isku midon waxa tagaysa marka ka soo qaad baa ka tagtay waxa ka soo gali kartaa hoomka iyo course bitfit salaam windows 10 buu doonayaa windows 10 buu click sii course ka windows 10 ka kabaan waxa information ki course iyo wixii dhan curriculum ki overview gi baa kan oo overview gi tii kara waxa xisan kara hadii video tahayna daawan karaya sidoo kale halkan curriculum ku arki karaya iyo course ku intii uu ka kooban yahay raamka wuxuu sameynayaa ayaa ah hoos buu soconayaa overview gi isagoo jooga wuxuu oranayaa marka buy now button kan buy now click sinaya buy now marka click siyo daaqada uu keenay markaa daaqadii paymentka ee lacag bixinta qofkii markaa halkan dalabkiisa barkaya halkana waxa lagu oranayaa ku dir courses lagu fasaxo course fee labada lambar ku dir idaab iyo saad ka badan qofkii muxuu sameynayaa lacagtii uu dirayaa oo nala soo xiriiraya place order buu oranayaa place order markaa qofkii yiraahdo place order buu qofkii oranayaa ka badan waxa order kaaga waa la helmiyay weeyaan hadana marka ku noqono profile kiisa inta menu ga tagno aan galno orderiska order saddexaad waynu ku soo kordho markii hore laba order baynu ugu jiray oo ka order fi koobaad iyo order fi labaad iyo key saddexaad labadan hore waa completed oo macnaheedu waxa weyn dalabkaas uu dhamaaday oo qofka dalabka walba xaqiijiyay ama dalabkaas yaani course ka wala fasaxay processina wax weyn xaaladda uu ku jiray wax weyn oo process oo lama fasaxin wali weyn ka soo qaad course ka wana fasaxay courses kan galna imi kam xaq u jira laba course oo kaliya ugu jira
كورسكا وان سوف صحنا وان سوف سابك سوقات اوكي هذا وان سوف صحي كورسيس كان كليك هذا نمبر كلاس ثاني كسوقات بموبايل مره كيو جيرو كبعدين وكان كان ويندوز تنى يغو سوق له صدح كورس بهذا ساو جيرا كبعدين كليك بوسينا كورس كودونيا تسالهم ويندوز تن كانوا كلي كوريكولم كتجي امريكا وكوريكولم كتجي 10 هذا ولا واكوان 10 كوبات لسن 2 لسن 3 لسن 4 كبعدين 10 كودونيا كليك سينيا هو كليك سيو taqad dhin aan iska qarinayaa isku badkan taabanaya ka badna fiidiyoogi halkan uga bilaabmaya halkan ayaa boo fiidiyoogi uga bilaabmaya assalaamu alaykum raxmaan horena marka full screen boodanaya full screen marka yiraahdo rotate nado doono ku sameynaya fiidiyoogi marka u daawanaya fiidiyoogi qofki daawanaya marku dhameeyana complete bu taabanaya ma dhab ma hubtayna asharka dhamays ku qoranaya yes qornasa asharkii sidaas ayaan ku dhameeyay asharkii labaad buu ku beenayaa asharkii ku fiya asharka full screen bada doonaanaasa assalaamu alaykum raxmaatullaahi wa barakaatuh screen buu qofkoodan yahay marka ashar ku xiga nagaasti boodan kara dhamaan wixii aan markii horeba computerka ku soo arinay miyaan waxa kan dadka taabato asharada barnaanka kaga soo baxaya asharka doonaysa dib tagaysa marka dul tagto asharka doonaysa qaybta dhinaca mobile-ka waxa ka qarinaysa fiidiyoga marka waxaan button-ka ay click siiso waxa ka qarsoomay marka qaybta dhinaca waxaan ku soo baxaya fiidiyogi oo kaliya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh inta waxa dheer oo mobile-ka iyo computerka wax ku sameyn kara button open comment ay ku qorantahay open comment taabato barta comment baad ka bixin karaa 10 ka ama su'aal baad ka soo weydiin karaa ama comment baad ka bixin karaa close na oo iska xir open oo fur marka wax ku soo baxaya meshna comment gelin karaa close na waa xir weeyaan inaad ka baxdo marka doonaysid course magaciisa baad click siinaysa ka badan marka click siiso waa menu yiga ku soo baxaya marka home ka kala baad click siinaysa ka badanina website key waxa ka saasada ka baxday inuu aha qaybti courses page key profile ka noqon karta ka badanina waxa oran karta log out badan kartaa log out inta wax dheer waxaad samayn kartaa menu-ga hadda tagto oo contact ka tagto waxaad igala soo xiriir kartaa nambaradan marka u baahato wax macluumaad dheeraad ah haddii u baahan tahay nambaradan igala soo xiriir ama nambaradan kale soo xiriir kartaa xafiiska crossapp.com ama form-kan ayaad buuxinaysaa oo aad nooga soo xiriir kartaa waxa xarajinaynaa inaad fahantay qaabka loo isticmaalo website-ka mar walba ku xidhnow crossapp.com waad igu gurigaaga fadhiya ama goobtaada shaqo ورا حرفت أذكر شتاقي سنكرتون